ku xidno badda cas 24 TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi ayaa maanta booqasho ugu tagay madaxweynaha ku-xigeenka ugu horreeyay Soomaaliland Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo xaalad caafimaad loo dhigay cusbitaalka gargaar ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ay weheliyeen guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax iyo taliyaha ciidanka booliis ayaa waqti kooban la qaatay Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo xaaladiisa caafimaad haatan aad u fiican tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi wuxuu ugu duceeyay mujaahidka waxaanu xog ka wareystay xaaladiisa caafimaade, isagoo sidoo kalena warbixin la xidhiidha suurtagalnimada waxyaabaha loo baahan yahay in loo qabto ka dhagaysta dhakhaatiirta xaaladiisa gacanta ku haysa. Madaxweynaha iyo xubnaha kale wehelinaya ayaa eebo uga baryay inuu caafimaad degdega siiyo mujaahidka oo haatan ku jira xaalad ka soo horeynaysa oo aad u wanaagsan. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu isla cusbitaalka gargaar ku booqday gaashaanla dhexe Cali Maxamed oo ka tirsan ciidanka qaranka kana mid aha mujaahidiinta dalka u soo halgamay, kaasoo xaalad caafimaad oo cusbitaalka ugu jira. Waa Maxamed Yaasiin, Badda Cas 24 TV.